dowladda dalka turkiga ayaa ka jawaabtay eeda loo soo jeediyay oo ku saabsanah in deeqaha ay dowladaasi bixiso la siiyo muqdisho oo keliya iyaduna ay muqdisho keento safiirka turkiga ee soomaaliya mahamed yil maso ka hadlay dhaliilaha maamul goboleedyada soomaaliya ee ku aadan qaabka uu turkigu u maarayo gargaarka uu siiyo soomaaliya safiirka ayaa sheegay in eedeynta maamul goboleedyada ee ku aadan qaabka uu turkigu u bixiyo gargaarka soomaaliya ay marar badan soo gaadhay waxa uuna sharaxay sababta ay kaalmadoodu ugu badan tahay caasimada soomaaliya ee muqdisho eedayntaasi waanu maqalaa marar badana waa naloo sheegay waxaana dhihi karaa marna waa sa marna waa khalada dhinaca saxda awaatee dabcan howlaha samafal ee aan qabanayno soomaaliya xoogoda waxa aan ku fulinaa muqdisho dhabtii waxaa jiraa sababo macquula maxaa yeelay muqdisho waa caasimadii waana halka u ka socdo dhismaha dowladda soomaaliya ayuu yidhi mahmed yilmaza safiirka turkiga ee soomaaliya isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi markii aanu bilaabaynay howlgalladeenii bini aminimo muqdisho waxa ay ahayd halka uga baahida badan dalka soomaaliya nasiib darro ma aana helin fursad aanu gobol kasta oo soomaaliya ah uga furi karno isbitaalka urdugan oo kale laakiin markii aanu muqdisho ka furnay dadka ku nool gobolada kale ee soomaaliya si fudud ayay ku iman karaan oo uga faa'iideysan karaan adeegyada caafimad ee uu bixiyo isbitaalka urduqan

marka caasimadu waa miisaankii wax isku dheeli tirayay haddii ay cagaheeda ku istaagtana wadanka oo dhan ayaa cagihiisa ku istaagaya sidaas darteed sida, markii aanu no, dhankaas ka eegno eedahana loo soo jeediyay waa run balse sababaha aanuu no soo sheegnay dartood da. kuma raacsanin eedahana loo soo jeediyay dhammaantood da. aragtida sheegaysa in gobolada kale ee soomaaliya aana waxba ka qaban ma ahana mid saxa ayuu yidi danjire mahmed yilmas safiirka turkiga ee soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in howlaha samafalka ee turkiga laga fuliyey gobolada kale ee soomaaliya sida puntland iyo somalilan oo eedeynta ugu badan i ay ka timaado aragtida sheegaysa in gobolada kale aana waxba ka qaban ma ahan mid saxa howlaha samafalka ee puntland iyo weliba gobolada galaba waa la fuliyey ha yaraato ama ha badnaato meel kasta gargaarka waa gaarsiinay waxaana ugu dambeysay musiibadii fatahaada ee ka dhacday beledweyne waxaana kamid ahayn dalalkii markii ugu horeysay u orday wax ka qabashada arrintaasi oo aniga ayaa booqday beledweyne ayuu yidhi safiirka turkiga ee soomaaliya mudane mahmed yilmaza sidoo kale denjira mahmed gilmas waxa uu sheegay in eeda dhowra ay uga yimaadeen somalilan balse turkiga uu ka fuliyay mashaariic dhowra isla markaasina hay-adda tika iyo hay-adaha kale ee turkiga ee aan dowliga ahayn ay howlo samafal ka fuliyaan gobolo dhowra oo kamid ah somalilan waqti xaadirkani gobolka sool waxaan ka fulinaynaa mashruucaanu ku qodayno saddex celbiyood waxaana heer gebageba maraya haatan kandaraasyada shirkadaha raba ina بضان عيلاشا دبعنا قوال كسولا وحاك جرى دبا توين بيالا آنا أو آذو درانا لبكاسنا وحاك داشا خلافة دادك دحديسا مسروع اللا عكتاكوكا عيسا وحا يودا حيسا لحبقل إلا تدوا بقلو كنو دولار كامريكا كاسيدا سيدرتيدا أنaga قوال والبا وحا نوغر سينا كالما أيو يلي مهما ديل مزا waayahan dambe annaga oo eegayna tabarteenna ayaannu isku daynaya inaan xooga siyaadino caawimaadna aan siino gobolada kale waxaana sidoo kale doonaynaa in hay-adaheena kale ee aan dowliga ahayn ee nji-oyada aan ku jahayn gobolada kale ee dalka marka xaalka gargaarkeenu waa sidaa ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey mahmed yilma safiirka turkiga ee soomaaliya